maxaa keena higada qof kasta uu garanaya maxaa keeni kara higada iyada hadday inta maaragtay ku daro waxa weeyaan higada waxa keenaya waxa weeye qaybtan aan soo sharaxnay baan ku xasuustay waxa weeyaan maxay ahayd neerfka la yiraahdo phrenic nerve ee dareenka geynaya ama amraya diaphragmka oo ah bogga u dhaxeeya urku jirta iyo sababka oo boggu inta u dhaxeeya kaas ka amraya ee hoos u jiidaya marka qofka uu hawo qaadanayo hoos loo jiida oo contraction sameeya nerveskaas ayaa waxa ku dhacaya maxay ama spasm baa ku imanaya ama wax kale irritate garaya ku imanaya oo ah maxay keenaya in uu si aan caadi ahayn mar kaliya u aruro oo marka qofka higoonayo uu yiraahdo soo waxa weeyaan waa neef qaadasho laakiin seconds ayaa markaas hoos u jiidaya marka waxa dhacaya halkan waxa ku taala qaybtan waxa ku taala hawada barta ay ka soo galayso waxa ku yaala focal cords marka focal cords marka uu muruqani hoos u jiidmo si aan maaragtay yarahayn laakiin degdega oo suddenly ah way isxidhayaan focal cords oo qaybtan codkiina samaysa hadana jiiditaankaas hoos loo jiiday iyo xidhanka focal cordka ayaa isla keenaya codkan qofku uu leeyahay maaragtay marka uu higoonayo marka taas waxyaabo badan way keeni karaan laakiin waxa sababta ku imanayso haddaba haddaynu nimaadno oo marka aynu ka hadlayno qof caafimaad qabo oo laakiin aynu ka hadlayno hadda maxaa ku keeni kara physiology waxa weeyaan waxa laga sheekeeyaa qof caafimaad qaba si jirkiisu u shaqeeyo marka haddaan xanuuno kala keenin higadaas maxaa keeni karaan inahan oo keenaya nerveskan in maaragtay la cariyo si degdeg waxa keeni qofka oo biyo si degdeg ku caba cuno badan cuna taasna caloosh way caloosh kasna ku taala halkan ku taala caloosh martan ku taala hoostiisa ay ku taala ay caloosh maaragtay taabato diaphragma ama boggaas waxa kale oo keeni karaya xaalado kale oo xanuun iyadoo hay'ad xanuunada galmeen oo keeni karaan marka adaba waxna ma nasal u jooji kara higada dawo malada dawo la soo yaqaan oo qof la siinay ma jirto laakiin waxa lagu taliyaa ina dadka Soomaalidu dadka yaraantii qof baa markuu arkado higoonayeen soo caru ka lixnay marka taas lafteed taas waxa ka dhigtay ma hadda laakiin wala meeraysi iskiisa hadda aan waxa laga meeraysanay nerfkan la cariyay ayaa maskaxda wax kale ka fikiraysa mid qofku u naxaya hawlo kale u galaya taas keenaysa in maaragtay xaaladu isbedesho walaw aan lagu tacaafo ahaan u tahay qof laga naxay laakiin waxyaabaha la sameeyo lagu tagay xawayaan oo in qofku maaragtay biyo in qofku cabo laba waxa lagu taliyaa qofku in hawada isku xiro hawada in bas barta hawada ma ahayn teelaata ka baxay waxa weeye hawada ayaa isku xiraysa ma qaadanaysid deedan oranaysa marka dad Soomaali taas waa lagu taliyaa waxa lagu taliyaa qofku inuu karton madaxa ma afka saa ugu needsado ma haba maclamo ogola laakiin waa karton kale oo maaragtay xiran waad ku needsan kartaa tan socda watan oo iyaduna ma qofku u tarta sababta kartonka loogu needsanay hay ama hawada isku xidhay labadaas tan socda oo xaasha ka shaqaday ila gashay xasuusay waxa weeyaan wana aan soo sheekeynay waxa la rabaa in maaragtay CO2 carbon dioxide jirka waxa ay gudihiisa u bato waynaga sheegnay halkan marka uu CO2 u bato maxaa dhacay waxa dhacay blood-brain barrier-ka maaragtay maskaxda ayaa waxa gelaya carbon dioxide markuu galana waxa uu ku sii darsamaya biyo hadduu ku sii darsamana maxaa dhacay
waxa dhacay waxa la yiraahdo maxay carbonic acid inay samaysanto laba hydrogen ka carbon saddex carbonic acid inay samaysanto carbonic acid kuna waxa lagu kala baxayay oo si kala dhacay oo san ay oran karnaa muxuu kala noqonayaa bicarbonate buu noqonayaa iyo hydrogen marka hydrogen taas waa inaga soo sheegnay in mar haddii hydrogen siyaado maxaa kor u hoos u dhacaya pH ka ta hoos u dhacdo maxaa dhacay acidity way marka waxa weeyaan waxa ay maskaxdu amraysaa in carbon la saaro kana lagu amraya qaybtan baa la soo maray ventral respiratory group ayaa hawl gelinaya saa u dhacdo maxay la joojiyo maaragtay hawo qaadashadii marka hawo badan la saaro hawada badan la saaro waa carbon dioxide marka saarida la saarayo ayaa waxa meesha la mashquulinaya waayo isagu inspiration marba kan dhaca hoos loo dhagayso ma hadbuga ama diaphragm marka inspiration ku muxuu dhacay ama maaragtay carbon dioxide la saarayo waxa weeyaan kan ma shaqeynaya marka taasa keenaysa marka in qofkii laga mashquuliyo waa hadana uu biloomay qasab oo waa isla socotaa laakiin waxa loo socdaa inay badato expiration inuu bato saadaradeedna la mashquuliyo diaphragmka hamjida aan shaqeynin diaphragm marka hadhay expiration-ka ayaa badanaya hawada la saaraya fara badan macnaheedu waxa weeyaan kani marka ma shaqeynayo oo expiration wuxuu ku dhacay passive uu hawo inaga soo sheegay marka waa intaas inta ugu miisaan doonayna kan idinku sheegay